Sheekh Aadan Maxamuud xiiray Aadan Siiro oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo maanta la hadlayay boqolaal qof oo salaada ciidda ku tukanayay garoonka xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inuu la tashado ummadda si xal looga gaaro dhibaatooyinka waddanka ka taagan. Xukuumadda maanta talada haysa waxaanu kula talinaynaa waqti adag baa lagu jira gudaha dibadba cabasho badan baa ka jirta waxaanu kula talinaynaa inay talada badiso dadkii khibradda iyo aqoonta lahaa ee dalkan qiimaha weyn ku lahaa ee lagu tuhmayo caqliga iyo cilmiga iyo garashada oo la leeyahay qaarkood albaabadu waa ka xidhan yihiin inay la tashato si dalkani uu horumaro ayaanu kula talinaynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay war dadka ururiya, war nin aan dadkiisa ururiya cid iskama celiyo, ama ha noqdo cadow gudaha ama ha noqdo cadow dibadda. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa ninka xaakimka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii waxaa ka mid ahaa almu'minu alifun ma'luuf, hogaamiyuhu waa mid dadka ururiya oo lagu ururo, ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War si aynu marxaladan uga baxno, xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khayr badan aynu ku tuhmayno, war dadkaaga la tasho. War dadkii ummaddii halgankan gashay ururi, war meel iskugu keen, markaasaad awood u leedahay. Dagaalku waa tactics, xoog iyo tiro maaha in maskaxdaada keliga aad fuusho, maaha inaad tiraahdo wax walba aniga garanaya, maaha wanageyni sandaran boqol caqli haddaad doonto keliga inaad ka hor tagto, boqol gool baa laga dhalinaya. Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro sidoo kale waxa ugu baaqay mucaaradka waddanka inay ilaaliyaan ammaanka iyo isku duubnida waddanka. Waxaan la hadlayaa dadkeenna mucaaridka ah, war dalkani waa dal yar, waa dadaadu kooban, ma aha dad kala maarmaya. Waxaynu kaga soo bixi jirnay marka ay wax inaga gadmaan inaynu wada tashanno oo miiska la yskugu yimaado. Waa markii ugu horreysay ee ay dhacday Soomaaliland gudaheeda jabhadii inta ay baxdo inay tiraahdo Soomaaliland baanu la dagaalamaynaa. Waa arrin aad iyo aad aan qaban dadka, waa arrin aan qaban halgankii ummaddu soo gashay, waa arrin aan qaban konton kun oo qof oo dalkan aynu u qadinnay, waa arrin aan qaban 800 oo sannadood wixii aynu soo tabcaynay. Waa in la wada hadlo. Xasan Galayd, wararka Home Cable, Hargeysa.